wararka ka imaanaya deegaanka Gabli ayaa sheegaya in qayb ka mid ah gudaha magaaladaasi uu dhulkii u go'ay, iyadoo maanta ay halkaas ay booqdeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta deegaankaasi iyo ururada bulshada ee ku dhaqan magaalada Gabli, sida uu ku soo waramayo wariyahan inooga soo warama magaaladaasi Gabli, Maxamed Sheekh. maamulka dowladda hoose ee degmada Gabli oo uu horkacayo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Gabli mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta ururka mutadawiciinta ee Samakaal, ayaa maanta markii ugu horreysay u kurgalay xaaladda gabyanka weyn ee ka dilaacay dugsiga sare ee Qalax. waxaa lay isla maantaba tallaabadii ugu horreysay ee lagu joojin lahaa gabyankaasi ka bilaabeen goobta uu gabyankaasi ka dilaacay, iyagoo xukuumadda, bulshada, ganacsatada iyo qurbajeegta reer Soomaaliland ayaa gaar ahaan kuwa reer Gabli waxay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan la wax looga qabto, islamarkaasina laiska kaashado sidii wax looga qaban lahaa gabyankaasi. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: runtii maanta waa maalin qiimo badan oo aynu u kacnay halis ka mid a halisaha ka jira gobolka Gabli oo ah helis deegaan dhib badanna ku haysa iskuulka Qalax. runtii gabyankan aynu maanta isugu nimi wuxuu ka mid yahay mashaariicaha iskaashiga u baahan ee ka jira gobolka Gabli. annagu ka golo deegaan ahaan Samakaal runtii waxaan u aqoonsannahay maanta laga bilaabo ururka horumarinta Gabli, waxaanu garowshiyo badan siinanna inay wixii mashruuca gacanta laga geliyo iyagoo iskaashanaya oo bulshadoodana la kaashanaya ay ka soo bixi karaan. mashruucan aynu gabyanka ugu samayna dooxan Qalax wuxuu ka mid yahay mashaariicaha u baahan inay bulshadu iska kaashato, waayo sannad kasta oo daad halkaas soo maro dhulku go'aya waynu garanaynaa iskuulkana halis buu sii gelinaya. markaa guugan inta ka horreysa ayaynu u baahannahay mashruuca inaynu gabagabayno dadweynaha meelay joogaanba runtii inay mashruuca u diyaar garoobaan ayaan ugu baaqannaa. oo in badan ku taagnay magaalada Gabli oo dhibaato weynna ku haysay dugsiga Qalax oo baabiisa la arkayay ilaa waqtigii uu bilaabmay dooxa halka uu ku goodaynayo dhibaatooyin buu ku hayay. waxaad la arkaysaan geedihii sharafta lahaa muhiimka ahaa dirta iyo iyo iskuulkii Gabliga dooxa uu qaaday ee sii maraya halkii u dambeysay kalaasyadii buu ku jiyay iminka ku dhoweyaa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 a
مهملقين نوات هذا هاتين هذا قدوميتين إن الله إنتي كقاعد بشوي رأي خير كسي مارتنا إنك سارو إنك غي أنا دلوا إنه يصير قبل ده أنا إنك رجعوا هلين وان سكارن أنا إنك رجعوا هلين ولم يجي يجي ولاشين لسين إنه ضد كي يجي يعيه هذا أنا وح كساعة ترقب ورجب شيل بانو دكتور كود سنعي وان نسيب ونال إنه ما أنت سكوت وبان ودمول بقى إنا نهدل رنية دبعتين نكفكر إنه إنه قلنا فان ما هو ولي واحد مقبسنا إنه ذلك كجعدنا مشرتو لكن إنه واحد دبو كعنا ما لنا هاي إنه حاجة ضمة إسكت وتعجرنا قال إن يرضى هو يوين ك والدين ترجع ووين مسؤولين تدمان تود مو ولي وش إنه واحد استعصقنا إلى وسيا كذا قريب قرو قيان ذلك دبعتين سا يباهي ذلك يو آية هدم بيه ربع يوم والد كواي إنه آية وربع أولاده أدقوم هنقيو oo nifir fircoona oo gali deegaanka mideeyay oo dadweynaha mideeyay ayaan aad iyo aad ugu mid naqaya waxaan halkan oo kale soo jeedinayaa baaq urbi joogta gobolka u dhalatay in arrinka ka soo qaadaan hadii arrinka waxba laga qabanay iskuulka qalx halis ugu sugan yahay halka cadeed dadweynaha waxa keenta waa baahi maanta cid walba ku aragtay indhaheega waana arki doontaan talaabadan ayaa noqonaysa hadii gacmaha la iska wada qabsado mid wax ka tari doonta gabiyankaasi ku hayo dugsiga sare ee qalax waa maxamed xasan sheekh maxamed shuba salafishanka caalamiga kalsan tv magaalada gabli